deegaankeenu waxyaalo badan ku yahay bariiski ba hadda ka baxaya raashinii kala duwana galeedi yar yarhi digirti waxaan ka baxayni ba male deegaankeenu waa hodan wax walba uu yaala in cuntooyinkii hore cuntada qoomeedka loo noqdo oo wadankana wax laga soo baxo aan wadankeenu khayr khayraad ku jira nolosha bilaa aadankana sideeda waxa ku fiican tahay inuu isagu ku tiirsanaanta ka baxo walow inagu ayna hadda u badanahay dad ku tiirsan reer galbeedka iyo wax soo saarkooda inta badan wax soo saarka beeruhu waa miraha cagaarka khudaarta iyo dhamaan dalagyada kale ee laga soo saaro dhulka wax soo saarkan waxa uu ka yimaadaa tacab iyo dadaal badan oo ay beeraleydu geliyeen dhulka iyadoo la adeegsanayo abuurka waraabka bacriminta iyo daryeelka kale ay siiyaan beeraleydu dhulka si ay uga helaan midho tayaysan haddaba xukuumadda dowladda deegaanka soomaalidu waxay sannadihii la soo dhaafay xoogga saartay kor u qaadidda tabcashada beeraha ama falashada si looga gaashaanto isku filnaanshana looga gaadho waxyeelada isbeddelka cimilada adduunka ka dhasha oo sababa sida abaaro iyo nabaad guur iyo wixii la mid a xukuumadda dowladda deegaanka soomaalidu ayaa waxay samaysay barnaamijyo lagu horumarinayo laguna dhiirigelinayo bulshada xoolo dhaqata beeraleyda si ay kor ugu qaadaan tabcashada dalagga kala gedisan barnaamijyada ay xukuumaddu daah furtay sannadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa sida barnaamijka dalag iyo daryeel barnaamijka dhaqo oo dheefso iyo barnaamijyo kale oo lamid a oo la doonayo in lagu kobciyo garaadka aqooneed ee beeraleyda ama bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ee deegaanka sida u noqon lahaayeen kuwa isku filnaansho ka gaadho dhanka cuntada kana maarmaa cunooyinka wadamada kale laga soo dhoofiyo wax soo saarka ayaan haddaba waxaan ogaan doonaa faa'iidooyinkiisa wax soo saarka beeruhu wuxuu hubayaa in la helo cunto caafimaad leh oo ku filan bulshada waxaana laga soo saaraa qudaar iyo miraha badarka oo u badan kuwa asaasiga ee bulshadu hadda isticmaasho beeruhu waxa ay bulshada ka caawiyaan shaqa abuur iyo dakhliga ay ka helaan ilaha wax soo saarka taasoo sare u qaada dhaqaalaha dadka iyo kan guud ee dalka beeruhu waxay door muhiima ka qaadataa ilaalinta deegaanka iyo cimilada waxayna yareysaa dhaxanta waxayna kor u qaadaa helista hawo nadiifa waxayna ka caawisaa ilaalinta dhulka si ay u helaan dhulku inuu noqdo mid u habboon islamarkaasina iska difaaca waxyaabaha la xiriira nabaad guurka ku yimaada carada nafaqaysan ugu dambeyntii barnaamijka ayaan soo gaadhnay wax soo saarka beeruhu wuxuu dhiirigeliyaa horumarinta teknolojiyadda iyo bacriminta si loo helo farsamooyin casri ah oo kordhiyo wax soo saarka loona yareeyo khasaaraha iyo waxyeelooyinka la xidhiira isbeddelka cimilada shacabka magaalada jigjiga ku dhaqan oo aan wax ka weydiinay doorka ay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan barnaamijyada la xidhiira kor u qaadidda salladda cunnada ayaa waxay sheegeen inay wanaagsan tahay islamarkaasina ay wax muhiima tahay in beerta ay bulshadu ku tiirsanaadaan taasi oo ah mid ayna sinaba aadamuhu uga maarmi karin ku tiirsanaanta beeraha oo ah halkan ay nolosha aadamuhu ay ka soo unkanto islamarkaasina ilbaxdhimo qoto dheer ay bulshadu uga gaaraan wax soo saarka waddankeennu aada iyo aada buu mataqaanaa waddan wax laga qabsada weeyaan una fiican yahay haddii laga faa'idaystana waxaa laga maarmayaa waxyaalo fara badan oo mataqaanaa aan waddankeenna aan ka bixin dadkeennu inuu daba socdo ayaa laga maarmayaa waxaa hoos u dhacaya sixir bararkan iyo waxaanu dad ka wada cabaadayo haddii aan u noqonno waddankeenna inaan wax kala soo baxno dowladduna ay doorka ay leedahay ka qaadato oo dhiirigelin fara badan iyo wixii shacabku iyo beeraleydu u baahan yihiin ay ka caawiso waxaan kaga maarmi karaa waxyaalo fara badan iyo dallo badan oo wax inooga yimaadaan kaga maarmi karaa wallaahi runtii aad iyo aad baan ugu farxay in deegaankeenni dhexdiisii laga helay bariiskii wadamada shiiyahana looga keeni jiray in deegaankeen dhexdiisa aan ka helay aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya waana ku faraxsanahay maasha allah baan leehay mee walaal beeraha kama maarmi karo nolosheenna dhan beerahaasa yaa muhiim asaas u aha haddii aan beer anu waxaan xoojin lahaa in beeraleyda la xoojiyo oo dowladdu xoojiso oo dadku ay xagga beeraha u jeestaan oon ka maarno waxyaalahan cishta qaaleeyanaya dibadda laga keenaya inaan ka maarnaan anugu xoojin lahaa beerahaniyow horta wax in la beerto waa wax wanaagsan nolosha bilaa aadankana sideeda waxay ku fiican tahay inuu isagu ku tiirsanaanta ka baxo walow inagu aynu hadda u badannahay dad ku tiirsan reer galbeedka iyo wax soo saarkooda inta badan anoo afka dhallinyarada ku hadlaya waxaan macnaha aan ku dhiirigelin lahaa deegaan ahaan inaynu la soo baxno oo nucmuruqeen inagu aamino wax soo saarkana ku dhiirino waayo wax soo saarku wuxuu kaa korin karaa inaad bilo-aamin dulsaarku ahaato sidoo kaleeto dhulkeennu waa dhul dihin oo baraarujinun u baahan in maxaan ku dhahdaa lagu baraarujiyo dadka lana baro qaabka wax loo beerto inta badan riskiga ka yimaada waxaa weeye beeraha badanaa
dadkan fahansanayn qaabka wax loo beerto ama maxaan ku dhahay treatment oo loogu talagalin iskaga buufiyo karaato beerto ka dhimato waxa noocaas laftigooda in dawladdu wacyigelin ka sameeyso dadka tababar dheeraad ah loo sameeyo sidoo kale to seed quality leh in la maxaan ku dhahay dadka la gaarsiyo la gaar iyo wadhawito kale tusaalahan gudiga kale to waa ku kasoo gaay bris weynu tijaabina la oran kara arrimaha noocaas in lagu dhirido hore loo sii wax loo sii wado oo aan laga gaabinin baan anagu ku talinaa beertu walaalow waxaa la dhaa inta badan waxaa la dhaa yacni waxay beeri ku siisa baahdaha kuma siisa la dhaa oo beertu waxay ku siisa baahdaha kuma siinaysa marka beer yacni waxyaalahan ka helay wax dad kale oon ka helay maba jiro waxyaalahan anagu caruurtaanu ku korinay annagana lagu soo koray beer weeya a eegadeen eegaana beertii waan sii haynaa deegaankeenna wax kastaa wuu ka bixi karaa wax waliba wuu ka bixi karaa waxaan ka ahayn sax waxaa ka mid a galleyda sida digirta haruurka oo haruurkan yar gaaban kasii dheeray weliba korarkan ka baxaana in haruurkan yar gaabana wax kastoo lagu dayo wuu ka baxaa beerta horta waxa weeyaan waxa ummad ay wax ku noqoto ay wax ku tahay inaynu wax kastee hadday xabuub noqoto iyo hadday kamsar noqoto iyo hadday wax de macnaha wixii la cunaya qabtal daruuriga ahaa inaynu ummad kale u daba fadhiisanno waa wax laga xishoodo wallaahi adduunyada waxay ku imanka ku warwarayaan inuu waddan waliba uu ka fekeraya siduu kaydu sii dhigan lahaa taas waxaa keenaysaa iyadoo inaga odhan karna dadkii waa la lumiyey dadkii waa la lumiyey waxaynaan arkayn oo ina dhex socdaa jireeba kolley oo dadka lumiyey ummaddii halkay ka fekeri lahaayeen waddankooda inay wax u qabtaan inay hadday wax soo saar tahay hadday hami tahay inuu ninku isku sawiro laamigiisan wuxuu ka jecel yahay inanka soomaaliga inuu isku sawiro fooq maraykanka oo aanu lahayn inuu isku soo hor sawiro laakiin waxaa loo baahan yahay dadkeenna waxaan kula talin lahaa war maanta adduunyadu weliba siday noqon doontaa alla og waxyaaba badan baynu aragnaa bariga dhexaad maqli jirtay bariga afrikana kolley dee wax waliba warfidaan war maanta aynu wax beeranno aynu hee wax beeranno oo aynu xoolaha ilaashanno oo aynu deegaanta iyo dhirta ilaashanno iyo dhulka saxaraa inaga noqonin imanka waxaa laga odhanayaa reer magaalada intaa la eg soomaalidu hadda waddanku dadku u batay dhuxul baa lasoo shidayaa geedkii waa la goynayaa laakiin geed la beeri maayo beri ka maalin dhulkii muxuu imanaya xaalof iyo carragur ma in lagama maarmi karo waa waxaa la tabcanayaa wax soo saar bay leeyihiin waxaasaa mi iyo magaalaba inta badan ka soo baxa dhulka baa la manaafacadsan karaa markaa beeruhu wax laga maarmi kara maaha ay boqolkiiba sagaashataasan qabaa wallaahi markaan maqalay aad iyo aad baan ugu farxanay oon soo dhoweynay waxaan dareemaynaa inuu dadkeenu soo baraarugayo oo wax soo saarkiisii iyo waxa waddankiisa ku jira ee khayraadka uu soo fahmayo taasoo la sii xoojiyo unbaa loo baahan yahay briiskaas ma aha keliya waxyaalo fara badan oo khudaartii ah oo raashinkii ah oo mataqaanaa yacni waxaynoo imanaya ka wada qiimo badan baa ka laga beeri karaa waddankeena kana soo go'i karaa wallaahi dadku iminka aad buu u dareemayaa waxaa dibadda joogaa inuuna wadaynin waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo mataqaanaa wixii ay iyagu tabayaan oo loo qabto kolkaa way ka maarmi karaan way soo dhoweynayaan inuu dadkii wacyigelin loo sameeyo waxay yacni dhulkoodana laga caawiyo wixii ay u baahan yihiin way soo dhoweynayaan aad iyo aadna way inay waddankooda wax kala soo baxaan way u jecel yihiin walaal deegaankeennu waxyaalo badan ba ku yahay bariiskii baa hadda ka baxaya raashinihii kala duwanaa galeydii yaryarihii digirtii waxaan ka baxayniba ma leh deegaankeennu waa hodan wax walba wuu yaalla may walaal anugu dadka xiiseeyaan ku jiraa waxa deegaanka ka soo baxa ilaa haddana cuntayada aan isticmaalo waa wataa unba cunto kale anuma isticmaalo maba jecliba taa waxaan aaminsanahay haddii dadka laga taageero xagga qalabka wacyigelinna la siiyo oo waxaan qaabkii loo beeran lahaa tusaale ahaan oo kaleeto la siiyo sidoo kaleeto laga taageero materiyaal kala duwan ee beeraha inay isku filnaansho la gaari lahaabaan ani ahaantayda aaminsanahay
وحنا رجينيا إن شاء الله حلي إسكو فلان شلا قارينا قارنو إن شاء الله والله وحنا سلا هاي قايب قايب ده قال الآن هنا ويسكترتا ودي أنا وودين بأنا وحي بارتي كو قدرنا هاي أودين بالغاية وعيو وشعل لكن أنا وودين بأسكترا قايبتا كلاتنا وحيس كم معان سنيا يعني بريسيا باستو جلعصنا ونفل هاي وملكة لكي ما دي اسكم معان سنيا يعني لكن ضدك عاف ما هاني وحول بكرة تشابي راشي كيننا عاف ما تكجرها كان معشتنا وقتها والله ميلها يعني آد آد تكينو غير هو سيء ويان تتكين ميلها كليت ولي بان دولدة عن كل در دارم إن ما دام وحول بوسحر برر كعي وحول بوكورس السعودي ولا بوو أركا نينك استمر كاتراديد ورواس البريلي بينو هاي بيرن بيرك في يعني مجرو نينك اتراني ولا بوارنتا بكلي لكن مدى أن لا دولة وحان لا إني أدوك برار جسدتك ولا أركا سحر بararكو مش مريو ولا أركا نيو اللي بوا أركا مركز سيدان وقاري لا إني نقول كأن أنت قبيلي يو ريبل بوحان لي يوحان كذا أنت كبحنا سينو نقول كأن عن عنو بيرن لا إني أد دولة دولة بأي أد وحقاس ما صنت هاي مرها هرت هرت لما ترين كرو لكن منافعات كطلق أنت كبر لك صوب حاي أما جرو أما قمدي هي وحيلها نوع عاصو جبلي هاي inta qamadiga ayay muqoob badan waliba oo dad bulshada ka ganacsan taas dulkana aad loo kareysta cagafyada aad loo qotaa wax soo saarkiisana bulshada waxbu qabtaa kaas marka aanu waxaan kula tan leeyahay bulshada inay 190 dalageeda beeraha ka soo saarto gelisay waxa kamida sida mitelin gaadiidka xagafto kale waxa kamida siilka oo kale inay helaan waxa kamida ma taqaana inay dadkii wacyigelinta aan laga deynin oo lagu baraarujiyo waxa kamida xilliyada ay waxaan u baxayo ay soo gaayaan xilli roobaadka ina xilliga dadka yaacno wacyigelinta iyo adeega balasiyo xii ma taqana ama xilli abaareeda ama xilli ayna waxba qabsan karin in ama wacyigelin lagu sameeyo ama wax qabsada la yiraado ta xilliga wax ugu ma suuroobayaan laakiin lagu beego xilliga ma taqana ay wax qabsan karaan xilli roobaad sida imika oo kale lagu jiro ayaa fiican in wacyigelinta iyo baraarujinta iyo wixii ma taqana kaalmeynaya gaadiidka wax lagu qabanaya in la siiyo xilligan oo kale ma taqay u baahan yihiin marka waa laga faa'iideysan karaa waxyaalo fara badan baa ma taqana laga dareemay imika cuntooyinka dibadda la ka imanaya cuntooyinka oo tayo lahayn cudurro fara badan baa laga helay ma taqana ay macaan baa aan hadda kor jirin baa jira dhiikar baa jira waxaasoo dhana wax laga qaadaya baastada iyo bariiska iyo waxa meelaha laga keenayo ayaa laga qaadaya haddaanu macaan baa leeyahay qof kasta oo aynigeega ama ka iga sii yarara macaan buu sheeganaya waa bariiskan iyo cuntooyinkan iyo ma taqaana waxan cuntada dhaqameedkii laga tagay weeyaan ee la isticmaalayo marka waxaan leeyahay waan farayaa anigu dadka in cuntooyinkii hore cuntada dhaqameedka loo noqdo oo waddankana wax lagala soo baxo waddankeenu khayraad ku jira waxaa lino keenaya inama wana wadayo caafimaadna kama helayno meel laynama gaarsiinayo walaalla farinta waad maasan tahay farintan deegaanka iyo bulshada u dareeya waxaa ka mid ah in dadku ay xagga beeraha u jeestaan oo ay beeraha tabcadaan oo raashinka galeyda yaryaraha bariiska iyo digirta waa la tabcado oo laga maarmo waxyaalahan qalaad ee meelaha kale keenayo oon dhulkeenna iimaansano taasa aan soo jeedin lahaa waa waxaan ku tiirsannahay inaan marnaba ka maarmi karin beeraha iyo xoolaha iyo xoolo dhaqatanahay waxaynaan ka maarmi karin weeyaan deegaankeenna iyo noloshiisu bay ku jirto